كورونا عشان داودي عالميل ألبا جوكتان هالكاري ودنيا 24 كسر دو هذا برنامج كوبان وان واحد دونو ورر لحريرة ودن كيثو بيا برنامج كان وحان سيقوني اوغي ايجي دونا قضب لحريرة حريركا تكريغا ايا دولة فضرالك ودن كيثو بيا يهشيسكي بريتوريا يا كينيا iyo waxyaabaha iska bedelay ayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa waxa kale oo aan soo qaadan doonaa maamulka dawlad deegaanka tigreega ee kumeel gaarka ah iyo dawladda federaalka Ethiopia sida ay u aragto arrimahaasi iyaga waxa kale oo aan soo gudbin doonaa balse guud xaaladda wadanka Ethiopia sida looga arko arrimahan la xiriira siyaasadaha gudaha ee wadanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada jira intaba muqaalkan saaxiibadiina la wadaaga wadna ku mahadsantihiin la socoshadiina iyo sidaad halkan aaraadina uga dhibataan mar walba aan ku bilow sidaad la wada socoteen dawladda federaalka ee wadanka Ethiopia iyo maamulka Tigreega dagaal laba sano qaatay oo bilowday 4 bishii November 2022kii November 2022 hadda ahayd bishii la soo gabagabeeyay ayaa waxa heshiiskaas ama inta muddadaas uu socday dagaal aan waxba la isula harin dhankasta dagaalkii waakii la soo gabagabeeyay oo heshiisyo ama kulamo kala duwan oo dhinacyo kala duwan ay garwadeenka ahaayeen lagu soo gabagabeeyay waxa ugu dambeeyay kulan ay ra'iisul wasaare Abi Ahmed dhinacyadii wada hadallada u qaabilsanaa dawladda federaalka iyo TPLF ay wada yeesheen loogana wada hadlay si aan baqaadida waxaabihii lagu heshiyay iyo sidii kor loogu qaadi lahaa amaba iyadana sare loogu sii qaadi lahaa intaas wixii ka dambeeyay dawladda federaalka waxay ku mashquulsay arrimo la xiriira gudaha iyo waxyaabo ku saabsanaa sidii isbeddelo gudaha iyo siyaasadaha ra'iisul wasaare Abi Ahmed iyo xisbigiisa barwaaqo oo la leeyahay wali ma aysan sal dhiganin sababtuna waxa ay tahay caqabad iyo culaysyo kala duwan oo Ethiopia gudaheeda ka jira oo qabaa'il oo siyaasada isdiidan leh oo kala aragti duwanaansho leh oo dhan kasta ayaa sababta ugu weyn u ah dagaalkaasina uu garwadeenka ahaa ra'iisul wasaaru hadda waxa uu doonayaa inuu bal meelaha iska gufagufeeyo oo meelaha iyaga ah uu wax ka qabto laakiin wali waxaad moodaa in aysan arintaas iyadii suurta gelin ama aysan hirgelin ra'iisul wasaaruhu waxa uu dhinaca Tigreega iyo isaga la sheegay toddobaadyadii ugu dambeeyay inuu jiray isu soo dhawaansho isu soo dhawaanshahaas waxa cabsi badan ka muujiyay maamulo kaleeto iyo siyaasiyiin ay ugu horeeyaan maamulka deegaanka amxaaradu xitaa inay kala aragti duwanaansho xisbiga barwaaqo gudihiisa oo qolada buuraleydu ay u badnaayeen inay jirto ayaan halkan ku tabinay hadaba hadda waxa ayaantan socotay maamulku meel gaara oo heshiiskii sidaad ogeydeen qodobadii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah in maamulku meel gaara loo dhiso maamulka ku meel gaarka hanaanka loo dhisayo ama uu u dhismay la iskuma waafaqsano dawladda federaalka Ethiopiana arintaas iyada ah ma aysan soo dhaweynin sababta ugu weynna waxay tahay in ay dawladdu doonayso inay arintaas faragelin ballaaran ku yeelato cidda ay iyadu doonto isbeddelka soo dhexgeliso cidda ay doontana meesha ay ka siibto kadibna ay noqoto in intooda kale tan federaalka iyo meelo kale tan kala geeyo dawladdu markaas ay u suurto gasho ama ay u dhib yaraato in ay gacanta ku dhigto maamulka deegaanka Tigreeg laakiin Tigreegi waxay degeen xeeladan oo ah xeelad runtii aad u adag waxa caawiyay horta number 1 nimanka Tigreeg waa niman muwaafaqo badan taariikh ahaan iyo muwaafaqadooda dadanimadooda wixii ay dawladda Ethiopia ugu babac dhigeen 27 sano wadanka maamulayeen sababtoo ay ku haysteen waxaabaas dhan kuma noqonayna sababtoo ah intaas oo barnaamij ayaan mar walba aan ku qeexnay kuna qeexayna kuna sheegayna xilligi uu dagaalku socday iyo intii ka dambeysay iyo intii ka horeysay inta siyaasi darteed muwaafaqadoodii way isu tageen inkastoo ay jiraan dhinacyo mucaarad ah oo ka aragti duwan oo arintaas iyada ka biyadeedsan maamulka iyo shirweynaha iyo nidaamkiisana diidan oo iyagu arka in hanaan khaldan loo marayo arintaas haddana muwaafaqadooda iyo inay yihiin dad ay ka go'an tahay in ay wada jir Tigreey ama dad wada jira ay yihiin oo midnimada Tigreega iyo danahoodu ay yihiin kuwa marna lama taabtaan iyagoo arrimaha ka duulay waxay sameeyeen tallaabooyinka number 1
maamulkii way diideen maamulka gumelgaarka yes maamulka gumelgaar aan dhisayna dawladdu waa inay aqoonsataa doorashadii aan anaga dawladdu ku muranay Debrison Gabriel Mikael dib loogu doortaa waanu ka noqonayna maamulka gumelgaar aan dhisayna laakiin nala ma faragelinayo gudaha anaga lama galayo anaga ayaa maamulka naga dhisanayna cid na faragashan karta dawlad federaal haday noqoto ama cid kale oo ma jirto tikray ba tashanay way tashteen waxyaabaha ay ku tashteen ay soo saareen ayaab kale dad badani la yaabeen waxa kamida wasiiradii hore ee dawladda federaalka soo maray xil dibaano heer federaal soo maray masuuliyiin diblomaasiyiin oo sarsare madaxdii TPLF ee sarsare oo dhan baa waxa la yiri xilal ha loo magacaabo xilalka loo magacaabayo wasiirana ma aha ma aha wasiir xigeenna ma aha wax kale tana ma aha waxa loo magacaabay maamuladii degmooyinka maamuladii gobolada magaal maamul magaalooyinka iyo wax kasta waxa loo magacaabay rag mas'uuliyiin waaweyn oo heer federaal xitaa ka soo shaqeeyay sababta waxay ku sheegeen anagu 72 sano aan Ethiopia dhiseynay intaas deegaankana u dhismo ma uusan helin si aan arrimahaas iyaga ugu guuleysano anagu deegaankana aan dhisanayna anaga ayaa deegaankana dib ugu noqonayna dhisanayna waxa kale oo la rabaa ragaas iyaga ah hadii dhinaca federaalka yimaadaan oo dhisaba yimaadaan in wax la gaarsiin karo ama dilal qorsheysan maadaama rag saameyn leeyihiin ama xabsi ay geli karaan ama waxyaabo kale taasina ay deegaanka iyo shacabka iyo dadkooda caqabad ku tahay sidaas darteed in ay sameeyeen nidaamka noocaas waxyaabaha kale arintaa u sameeyeen waxaa loo arkaa inay ka mid tahay in haddii dhalinyaro iyo dad iska yaryar oo siyaasadooda aysan cuslayn oo aragtidu iyo qadiyada tigreenimadu ku weynin meeshii la dhigo inay suurtagal noqon karto in la marin habaabiyo aragtidooda wax laga bedelo aragti siyaasadeed oo kaleeto la sameeyo iyagoo midda ka duulaya ragaan aragtidooda la bedeli karin tigreenimadu ku weyn tahay siyaasadda Ethiopia fahansan xaaladaha oo dhan baa waxaa la sameeyay in ragga xilalka loo magacaabo intaas iyo ina kaleeto oo badan iyaga oo qorshahoodu yahay yey maamulka tigreegu talaabooyinkaas iyo madaxda deegaanka tigreegu talaabooyinkaas qaadeen hadaba qabaley ama meel yar oo tuulo ahaa oo degmadiiba intaas oo tuulo ka kooban tahay ama qabalaha waxa Ethiopia looga yaqaano qabalahaas degmaba weynankeedu intuu leeyahay bay qabala qaadato ama 9 ha qaadato ama 10 ha qaadato ama in ka badan ha qaadato ama in ka yar ha qaadato in tuulooyinkii loo magacaabay rag madax ah oo taytaladaas leh gobolladii sidoo kale loo magacaabay maamul magaalooyinkii sidoo kale waxay ka turjumaysaa tikray inuu xeelad kale iyo qorshe kale Ethiopia u degay uuna ku talagashan yahay in uu isxirxiro aan loo soo gelin horeyna waa u sheegay anaga hanal nabadgelyo deegaankanaga dhisanayna dadkanagaanu u shaqeynayna intaasna Ethiopia u shaqeynay waan idin dhaafna Abiy Axmed oo maamulkaaga iyo dawladdaada wado federaalka xuquuqda aan kaleen hayaana way hawshanadan anaga wadareen siyaas darteed ayay Tigreegu hadda talaabooyinka noocaas ah u qaadeen marka dawladdi oo hadda aan nidaamkan ku meelgaarkay maamulkeen la dhisayo aan aqbalin oo aan soo dhaweynin TPLF oo talaabooyinka noocaas ah qaatay iyo sidoo kale gudaha oo aragti kala duwanaansho waliba xisbigii barwaaqada dhexdiisa ay ka jirto oo dhinacaas waliba marka la fiiriyo ee deegaanada Ethiopia ee kale si gaar waliba deegaanka amxaaradu ay arintan aragti ka bedelan midda Ethiopia kale ay qabto ama shacabka Ethiopia kale mid ka duwan ay qabaan waxaa jirta in dawladda Mareykanka iyo dawladaha reer galbeedka iyo midowga Afrika intaba in dib u fiirin hadda la rabo in lagu sameeyo nidaamkii heshiiska horey afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda isbuucii hore waxa uu sheegay in maamulka ku meelgaarka la dhisay ee deegaanada Tigreega laga hirgelinayo uu noqon doono maamul ay goobjoog ka noqdaan kooxdii wadahadalada si loogu saleeyo arrimihii wadahadalka iyo xaabihii la isku oga sidaas darteedna marnaba aysan jiri doonin joojoob iyo in iyaga meel gooni ah si gaar ah loogu bartilmaameedsado sidaas darteedna ay arrintani noqon doonto mid daahfuran ballaaran la wada ogyahay wadahadalladiina la waafajinayo arrintaas hore u yiri qolyihii midowga Afrika iyo qoladii wadahadalada u qaabilsanayd weli arrintii ishay ku hayaan ra-iisul wasaaraha ee Ethiopia waxaa la sheegay dhowr jeer dhinacyada reer galbeedku la soo hadleen weliba si gaara waxaa la sheegay
إن أمالمها يسعى عدها إنو سوى آدن و إمان دونا ودن كيثوبيا مغالا دا سببا أنتوني بليكن وزير كاريمها ديبادا وزير كاريمها ديبادا وحالا شاقانو اللابا قرشة أما صدح إنو إمان دونا قلبك كوباد إنو إمان دونا وحاوي هاي كلا عرق تدوانان شهاز أي قبان لبادا سيدنا إن ومشا كبحو او ارينتا مامول غلاديس اي نظام كان ايو انو من مدو ايمانين اي دينا عوضا هاوشاس اي وحكا قبتان وقضب قضب كالباد او ايمان ايو ابي احمد واكي دوان تغي مرايكنك وحاد جري هشيس هوسا او لبادا دولدود ايو ان وحيا بيه من مدو اي دحدود ايو من مشا لقب بحيو ان ارينتا انا لسي ان بقادو دولدو مرايكنكو اي كسو نغوط ايثوبيا اي سيدي اي اول هورتاب وحيا بيه اي كعاون جرتي اي سيدي اي صاحب وحكرته او يدن ميشا كجرتا ان دولة مرايكن كو سيقود ايو كورغ شبل حالة دن ايثوبيا سياسة دا ابي احمد ايو حيابها او كتلقشان يهي ايا سيدا سيلام اذا ان ابي احمد اللقو عذاديو ارتريا انو حريركا وللي يهي حدوسا قويني نمبا او يرايا ما داما او اي جيران اسبوعيه دي بليه او قدن بي عذادي سحوق بدن ننك اللي رادا سياسة فوركين اي جيران بورشي حتى انشر قول الله ديو ودما عالم كان جيل لو سو دره وكميد هي مدخينها ودنك كينيا ان لا سو دوويو عالم كان لو سو دخدرو markaas kadibna farsamo si loo barto eritrea muqta waxaabaha ay ku guuleysatay waxa uu horeeyay wax badan lagama yaqaano dad abi ninka leeyahay siyaasa fawarkii lagu garaaco wasiiradiisa kamid ama siyaasiin muhiim oo kamid dawladdiisa ciidimo taqaano waxaabaha si oo dhan reer galbeedkii marka meel ay ka galaan bay waayeen sidaas darteed boo qorshaha reer galbeedku hadda yahay bal in siyaasada eritrea wax laga fahmo rag lagu bedeli kara la barto hawshana ay noqoto mid ay wuxuun ay saameyn ku yeeshaan sidaas darteed ba ay iyadana waxaabaha uu Anthony Blinken u iman doono in Abiy Ahmedna loo dhiibo iyadana ee qumbulad noocaas oo kale taa oo tii dawladaha kale to ee madaxweynaha waddanka William Ruto kale loo dhiibay asaas afar waa ku yeeray Abiy Ahmed in isna loo ogaado bal meesha uu joogo iyo halka uu joogo iyo arinta wuxuu kala qaban karaa reer galbeedku waxay ayaantan dambe aad ugu dadaalayaan sidii siyaasada fowarkii loo ridi lahaa marka isaga qaabkii loo ridi lahaa way rabaan inay ogaadaan cidii ay ku bedelan lahaayeen inay bartaan way rabaan waa waxyaabaha ugu badan ee dadaalada ay ugu bixinayaan waxaana warar ku sheegayaan in igad xitaa sababta loogu soo celinayo Eritrea ay reer galbeedku wataan oo rabaan in uu soo dhaxgalo shirarka igad iyo kulamadaas uu ka soo qayb galayeen dad ay kala soo qayb galaan sirdooni arintaasna wax badan laga fahmo laguna ogaado tan iyo kulanti dambe waa mahadsanid.